علي أحمد كوشينو يسوغونا كهد لي مناسبة داسي حسكا شهودة دا أسنا مايا وحا او تلمامي إني سومالي لان حلقان ديبو دعوين كوهيسا أرمها قبيالدو وحانو غوستا كحريقة إني حلقان لو باهن يهان يرديك عصوبو شبتا سومالي لان او كد دغالانتا أرمها قبيالدو وحا لقا هالقبابات شرو سومالي لان مشكلات باهيسا اللي داحضو قبيالد او قران نمضا عذر كوه او هر تاغن او اوود دي سومالي واحد أفريكا دولد دوغو اوود بدا بين قط aan wax loo rajiray Ethiopia libaha Afrika loo rajiray waxa cuntay dawladda Soomaaliya loo rajiray Soomaaliya inkastoo deew hoggaamiyeedii macangaga noqday oo markuu dhiilku ka buuxsabo ay ku rideeyso wax yar oo dulmiga iyo cadaalad darradu ay ku dilayso SNM oo laba kulka nasri bay haysatay laakiin waa maxay waa dulmiga iyo cadaalad darrada qaybna waxa ka ha wax la yiraahdo qabyaalad ee burburiyay inna kala khatar bay noqon tahay war waxa loo baahay kuwa saaba islaamta malaa'ika magac doona cid ka halgata oo ka hawl gasha oo xamad daride waxa la yiraahdo qabyaalad oo ciilka soo socdo hadii qabyaaladaasi si socoto idinna waxba helimaysan kuwa jaamacadaha ka qali jabiyo waxba helimaysan qarannimada la jiri mayso hadduu reer hebel isor taagi karaayo dawladda ka awood badalaayo qoladayada reer qurac galool haddaanu halkaa istaagna maanta wadada dawlad maraysaa ma jirto cid nagu taageertana waa helayda gabyaaladdu maaha intii ilaahay sheega maaha qoladii maaha dee waa gabyaalad waxa weeye fayras lagu shaqaysto oo cid ku shaqaysato oo dal lagu leeyahay oo cadowna qarannimada ku ah waxa leeyahay tacabkii maalintaa nimankaa shahiiday iyo kuwa curyaamay naafoobay iyo kuwa waashay tacabkoodii ay tabceen iyo dhiiggoodii waxa lagu beeray calankan ina dul suran qarannimadan aynu wada qaadanay xuquuqda la wada leeyahay lagu kala xuquuq badnayd kii soo halgabaya kii kale mid ku xuquuq badani ma jiro waa xuquuqda dowladnimada waa la wada leeyahay laakiin waa tacabkii ilaahay baa u diray inay u dhigtaan laakiin waa la ilaaliyaa si wada jira layskaga soo agjeedaa oo aan nin dalle la eegno reer hebel lagu raacay war ninkii dalta lahaa reer buu noqonayaa khaladkiiba lagu raacay waxaan leeyahay SNM taariikhdeeda waxay nagaga filan mujaahidiinta maanta xuseeniyiin inay ducayno oo ilaahay inuu qabriga muraal inuu weydiino oo ilaahay uu naga aqbali doono inuu ku celcelino bijirisada markaynu fulinayno ducayna asalaamu calaykum waraxmatullah waxa weeye dhimashada waxa weeye waa maalinta dhimashada dhimashada waxa weeye waxa la wixii shahiiday sida baasha sheegay sanadkii hore baalgaan ka sheegay waa in loo fahmaa maalinta 17ka October waxa loo calaamadiyay dhammaan wixii halkankii SNM ku shahiiday maalin lagu xuso waxaana waajib inagu ah marka hore inaanu raahno dhammaantood wixii halkanka ku shahiiday mid magaciisa la garanayo madaxa iyo mid aan magaciisa la garanaynba dhammaantoodba ilaahay cadaabkiisa weyn iyo cadaab la qabriga ha ka badbaadin.